bismillaahi raxmaani raxiim. gabaygan magaciisu waa xaydhaweyn. waxa uu daba socdaa gabaygii farshaxanka ahaa ee xalay toole uu shilka soo dhigay. wuxuu ku bilaabmayaa: hadduu gabay inuun xoor lahaa ama xariir gaara, xeerkiisa adigaa shilkow noo xarragamiisay. xaqiiqdaadna siisaa bulshadu kuu xil tiriyeene, kuwii beenta xaadirin jiray nolol xabaale. haldoorkaad ku xiiqdeed shilkow doontay xarafkooda, markii aan yar xaasaamiyeen baadhay xogahooda. saddex xaal mid weeyaan raggaad xalayna weydiisay. raggii xalay tolowina weydiiyey shilka saddex midun bay noqdeen: niman ama qaar dalqada wax ku qiimeeya oo diintoodu lacag tahay, qaar qabyaaladda caabuda oo sidaa uga aamusay, iyo qaar iyagu baqanaya ama habrash ay ku jirto. xoolaha dadweynaha raggii loo xasabasiiyey xeedhada in laga gooyo bay u xusul duubteena xaydhaweynta yaan lama fadhiyin xaraf inay sheegto. qabiil bay u xidhan yihiin dar kale lagu xujaynayo xeer iyo tolnimo gaamurtay, u xusul duubteena xilku noosha yaan loo fadhiyin xaraf inay sheegto. xadhig bay ka baqayaan dar kale, liinta xoorka lehee nin xinaystay yaan loo fadhiyin xaraf inuu sheego. xaaraami weeyaan ninkii xaqa ka hiishaaye, ninka xaday dareenkii shacbiga xeel isugu dhiib. nin xigtaystay waa garashadii inuu xubeeraaye, nin muquurtay yaan loo xil qarin. dunidu waa xeere, nin xil qaaday yaan looga hadhin. neef xayeesh badanee ciddin ina xildid iyo xamsow, xaashi iyo heedhe waa in lala xisaabtamo raggii inaga xoolaystay. 30 sannadood iyo dheeraadka aynu xornimada haysanay, nimankii inaga xoolaystay waa inaynu la xisaabtanno. kastamada nin xigigeeyeye loo xidiga eege ayay xulashada darmoodayaan. xaakimkeen dhigaye ka kacay hurdadu way xuntee, nabadda xaaleeya ka kacay xadhkaha goosaye. diida xumahoo dhan ka kacay xornima aasantee, muuja xididkeeda waxba yaan xikaayada murtidu ila xawaareena. xasuusteeda maansada waxaan ku soo xooday xasan daahir baa eegayaan shacabka xooggiisu. inoo furan waxaa la eegayaa uun insha allah nimankaa la tebaya shacbigu tebayay iyo xilliga iyo goorta iyo aminta ay soo galaan iga dhan.